colaadda iyo qalalaasaha ka soo kordhay gobolka Sanaag muddooyinkii ugu dambeysay oo ah mid soo laablaabtay ayaa qurbajooga iyo waxgaradka dunida daafaheeda ku kala nool ee ka soo jeeda gobolka Sanaag waxa ay uga falceliyeen siyaabo kala duwan. Haddaba daawadayaal, waxaa si toosa khadka ugaga jira waddanka Uustiri guddoomiyaha midnimada qurbajooga Muuse Abokor Axmed Cadaane Xaaji Ismaaciil oo dhowaana warbaahinta la hadlay. Ugu horreyn, Axmed, ku soo dhawow waraysigan gaarka ah ee aan ka qaadayo. Dhowaan waxaad la hadashay warbaahinta, waxaanad ku baqday colaad. Marka hadalkaagaas ay dadku arkaan, soo lama odhan karo dabka waxaa ka shidaya galbeedka gobolka Sanaag waa qurbajoog? Walaal, lama odhan karo arintaas. Waxaan aaminsanahay inaan la odhan karin marka si xaqiiqa la waafaqsan loo eego. Toddobadii sane ugu dambeeyeyba sidaynu ka dhiirigsannahay baraha bulshada wixii ka socday waynu ogeyn. Meel kasta ayaa laga hadlay, sidii la rabo ayaana loo hadlay. Marka anigu waxaan filayaa hadalkayga waxa laga daba joogo ma garanayo xaqiiqadii ku jira oo aan ka ahayn waxa halkaa ka socda dhex kama nihina dhinac baanu ka nahay. Pointiga anigu taabtay intaasay ahayd, taas iminkana waan ku celinayaa kama nihin dhex dhinac baanu nahay. Waxaa jirta iyaduna jabhad muddooyinka ugu dambeysayba aad loo hadalhayay oo lagaga dhawaaqay galbeedka gobolka Sanaag. Iyada sideed u aragtaa aragtidaadiise waraysigaagii hore wax ma iska bedelin? May iskama bedelin. Aragtida aan ka qabo jabhadda hore aan u caddeeyey, mar labaad baan ku celinayaa. Waxaan doonayaa inaan horta halkan ka caddeeyo inaanay jabhaddan ahayn jabhaddii ugu horreysay ee Soomaaliland gudaheeda ka baxday. Waxaad ogeyd jabhaddan ka horreysay inay baxday oo tii ugu dambeysay jabhadihii baxay marka tan laga tago oo beesha garxajis ay lahayd, oo waxa weeyaan waddanka dabadiisa oo baxay oo cadowga u tegay oo muddo la deganaa oo hubiyo saanad ka soo qaatay oo soo laabtay oo waddanka intay soo galeen ku laayay dardirima geyda ah oo dabeetana waddanka muddo dhex deganaa, kadibna waxa weeyaan halkaas awood loo waayay dowladdu waxa weeyaan ay ku wajahdo ama qaab ay ugu wajahday ay garan weyday. Run ahaantii jabhadaasi markii ay baxaysay xukuumaddu indhahay ku haysay waddankana xukuumad baa ka jirta sidaynu ognahay. Habdhaqanka awal iyo aakhir markaad isku soo ururisid ay dowladdu ula dhaqantay waxaan u arkaa inay tahay shaabad madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland uu ugu dhuftay dadka reer Soomaaliland in waxa ay doonaan samaysan karaan waxa weeyaan cidna aan lagu dhici karin, cid lagu duuli karin, cid tallaabo laga qaadi karin. Marka ay jabhadii samaysanto waxa ay doonto ay samayso, dabadeetana kadib abaalkeedu uu noqdo in dhaqaalena la siiyo, darajana lagu dalacsi la siiyo, dabadahana la isu dhoofiyo. Marka jabhadii ugu dambeysay jabhadan ku xigtay hadday sidaa ahayd, ma garan karo sababta wax loogu soo celceliyo jabhad iminka halkan ka aasaasantay. Way taasi ka horreysay habkii loola tacaamulayna ay sida ahayd. Inamada waxa weeyaan sidii noognahay waa inama ciidanka qaranka ka tirsanaa, waa inama tabasho ku baxay. Waxa weeyaan halkaasay joogaan, cadow umay teginin, maata gowrac may samaynin. Marka sababta jabhadda loo daba joogay loo buunbuuninayo anigu ma garanayo. Waa tahay Axmedow, markaa miyay kula qurux badan tahay in beel keliya ay jabhad samaysato oo waxaan u arkaa inay tahay iyadu dowladdu inay xaalad abuur samaynayso oo mushkiladaha buunbuuninayso oo cadaalad darradan dowlad ay ku baxday jabhadan iyo tii horeba ay lahaayeen way ku baxnay inay dowladdu mas-uul ka tahay. Marka anigu waxaan aaminsanahay inaanay waddanka khalkhal in la geliyo looga baahnayn. Waxa weeye qof waliba in wax looga baahan yahay waddanka inuu qof waliba uu helo xuquuqda uu leeyahay, qof walba oo muwaadin citizenship waddanka ku nool inuu xaq u leeyahay helo, is-ixtiraam inuu jiro, kala xishood inuu jiro. Waxa weeyaan iminka waddanka waxa ka socda iyada mas-uulka abaan odhan karnaa dowladdu ee dadka qabaailka ay mas-uulka ma aha, laabtana kuwa garacanaya ma aha. Waxa arrimahan kooskareynaya dabada ka riixaya ee dadka habdhaqanka noocan ula dhaqmaya waa xukuumadda maanta hogaaminaya madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi. Marka anigu waxaan odhan karaa cidda ka dambeysa dowlad ee jabhad kastaba riixaysa ee sababahan waxa weeye iskale inay xukuumadda tahay baan aaminsanaa. Waa tahay guddoomiye Axmed, adigu gaar ahaan waxaad ka soo jeedaa degmada Caynaba, odayaasha deegaankaasi jabhadda way kasoo horjeesa oo way daadifeeyeen, markaas soo lama odhan karo adiga deegaankaagiiba jabhadda waa diidan yahay oo waxa tahay qof keligii soconaya? May lama odhan karo. Odayaasha ka hadlay magaalada Caynaba ayaanu isku xidda ka soo jeednaa sidii u hadleen, runtii may ahayn sidii dhaqanka ahayd ama beesha lagu yaqaanay may ahayn.
ciidamada weerarad bay ku qaadeen waxay bay yiraahdeen annaga ma aha isku xidna ma nihiin laakiin waxaan doonayaa sidan horeba u cadeeyay imkana inaan kugu cadeeyo ciidamadaasi inay yihiin ciidamo aan isku wada cidnahay oo reerka aan ka soo jeedno mandaqada aynu joogno aan ku noolahayna lagaga dheregsanya ama aynu ku dhaqannahayna lagaga dheregsanya sidaa marka odayaasha waxaan odhan lahaa xaal ha siiyaan ciidamadaas wixii ay shalay toole sameeyeen ha ka soo noqdaan baan ugu baaqi lahaa odayaashaas anigu ixtiraam iyo sharaf u hayo. Waa tahay axmed, waxaa jira madax dhaqameed iyo mas-uuliyiin matela deegaankaasi oo arrintana gacanta ku haya dhowr jeer oo horena nabadgelyo darada kasoo noqnoqotay galbeedka gobolka Sanaag iyagun baa soo xalliyey. Marka miyaanay ahayn in mas-uuliyiinta dowladda ka tirsan kasoo jeeda deegaanka iyo madax dhaqameedka arrinta faraha looga qaado? Way ku haboon tahay, madax dhaqameedka wixii ay ka qabanayaan wanaag ah waa looga fadhiyaa, waana waxa loo doortay. Waana rajaynayaa inay gacanta la geli doonaan arrintu meelashay doonta ha kala dhacdee. Haddana way kula jiraan ninba siduu doonaha ugu jiro in waxa weeyaan daacadka ah waxaan oo doonaysa in xal la helo iyo in kaleba way leeyihiin. Laakiin qolada dowladda ku jirta reerkan aan kasoo jeedo ee degan gobolka ama reer Musaabo kor baan idhahda carabka ku dhuftee horta awoodda power sharingka ama awood qaybsiga xukuumadda hal wasiir bay ku leeyihin oo gaafaadhi bay ku leeyihiin. Waa marka aynu ka hadlayno habka Somaliland qabaayil baa lagu degan yahay, qabaayil baana wax lagu qaybsadaa, wasiir kasta oo la magacaabaan cid buu ku abtirsadaa. Marka realitiga dhabtaa ka hadla, marka reerkaas awood qaybsiga xukuumadda ku joogta mandate-ka reerka lagu qaybiyo oo reerka ha la siiyo, horta wasiirkaasaa ka jooga. Marka dee wasiirku uu joogay labadii sano iyo barkii ugu dambeysay waxa soconayana wuu ogaa. Marka hadduu waxa weeyaan wax ka qabanayo cid gamcaha haysa ma jirto. Waa tahay, laakiin waxaa jira mas-uuliyiin intaa ka badan oo uu reer ku leeyahay. Marka xagaad kaga tagtay kuwa hal wasiir kaliya ayaad sheegtay axmedow. Haddii aad sidaa u dhigtay waa wasiir reerka kasoo jeeda, weliba aan isku sijifinahay, adeerkii baa inantaa dhalay, ixtiraam weyn iyo sharafna waanu hayaa. Laakiin wasiirka marka laga hadlayo awood qaybsi baynu ka hadlaynaa, kama hadlayno wasiirada xukuumadda ka tirsan oo reerka ku abtirsada kama hadlayno. Waa tahay gudoomiye axmed, marka dee waxaa kaa muuqata inaad mas-uuliyiintii reerka kala qaybinayso oo qaarna aad ka dhigayso inaynay reerka ahayn oo reerku soo dooran, qaarna aad ka dhigayso inay reerka yihiin? Walaal, waxaan uga jeedaa ayaan doonay inaan kuus iftiimiyo. Reerka hore ayaan uga soo hadlay marka awood qaybsiga dowladda laga hadlayo ee wax weeyaan wasiirada iyo waxa la midka ah xukuumaddu ay qaybinayso ee deegaanka ku saleynaysa ama beel aynu nidhaahne. Horta siyaasadda reerka waxaa u matela rag baa u matela, raggaasaana siyaasadda wax weeyaan reerka u matelo oo dowladdu ay ugu dartaa. Marka waa sida aan kuu leeyahay, wasiirkaasa xukuumadda kaga jira qolada Musaabo Korle halkaa degta habka awood qaybsiga xukuumadda. Laakiin hadday su-aashaadu ay daaran tahay oo weli hadaba socod, waana qof aan aada weliba isugu sii dhownahay, ixtiraam iyo sharafna aan u hayo. Laakiin dee booska ay joogta maaha boos Musaabo Korle, mid radiolisna maaha, haddaan hadalka si toosa u galo, had iyo jeeraale saddex arrimood wariye. Arrintu reerka dumarku ma hogaamiyaan, diin ahaan reerka dumarku kuma hogaamiyaan, oo maad arag imaam waxa weeyaan dad muslima oo qof dumari imaam u tahay maad arkin. Dhaqankana kuma hogaamiyaan, oo haddii ay dhaqanka ku hogaamiyaan suldaanad ama waxa weeyaan garaadad ama caaqjiif caaqilad haweena baad arki lahayd. Siyaasaduna waa sidaas oo kale. Marka haddii ay saddexdaas dumarku ku metelayaan awoodda reerka, ay ku metelayaan siyaasadda ay kaga soo gelayaan ama dhaqanka ama diinta ay kasoo gelayaan, xukuumadda Soomaaliland lagama sameeyin, kootada haweenka lama sameeyin. Marka hindaa waxay joogtaa booskii, kootada haweenka ayay ka joogtaa, waa wasiir halkaa ka jooga weeyaan. Waxaan jecelahay inaa saa u dadku u fahmaan radiolis reerka layahay aanu kasoo jeedno, aniga iyo hindina kasoo jeednaana, wasiir ma laha, wasiir ku-xigeenna ma laha, bara saabna ma laha, xukuumaddana xidhiidh uguma jirto. Gudoomiye axmed, ugu dambeyntii sidee baad u aragtaa in arrimaha kan galbeedka gobolka Sanaag iyo colaadan soo noqnoqotay lagu xallin karo? Waa maxayse fariinta aad u dirayso dowladda iyo madaxweynaha Soomaaliland? Arrinta colaadda gobolka kasoo noqnoqotay Sanaag ama galbeedkiisa kasoo noqnoqotay, anigu waxaan aaminsanahay inaan xal loo waayay. Laakiin mar kasta dariiq khaldan la marayo ama mistiyaasadeed ha la noqdo ama waxa weeyaan sidii xaqiiqdu ay ahayd riyaalatigu ahaa oo aan lagu soo dhawaanin, oo arrintu ay u egtay in milul guudkii la dhaeeyo ha u muuqatay inaan xaaladda si sax loo abaarin, baan aaminsanahay.
madaxweynaha qaranka ugu dambeyntii waxaan usoo jeedin lahaa qaranka jamhuuriyadda Soomaaliya oo nunbaa Muuse Biixi Cabdi loo doortay. Marka waxaa oran lahaa madaxweynuhu Hargeysa Club ha soo dhaafo iyo guriga Kaltuun Xaaji Daahir oo ah marwadii uu ka dhintay madaxweynihii hore ee qarankan dhidibada u taagay Xaaji Maxamed Ibraahim Ciyaal oo ha soo dhaadhaco waaqac ha yimaado oo haysu arko inuu yahay madaxweynihii qarankan loo doortay mas-uuliyadina ka saaran tahay galbeed ilaa bari meel kasta oo Soomaaliland ka tirsan. Waa tahay daawadayaalkaasina waxa uu ahaa guddoomiyaha qurbajooga midnimada Muuse Abakar Axmed Cadaani Xaaji Ismaaciil oo si toosa khadka telefoonka iiga warrameeyey waddanka Australia.